dad walabaad baa jiro sina aan xal u arko hore waxaan uga dhawaajiyay in maanta boqolkiiba wax badan bulshada maanta qof kastoo dhalinyarada aragtaa social media ama barahan bulshada haddii aanu wada isticmaalinba wuxuunbuu ka isticmaalaa markaa waxaad arkaysaa tusaale ahaan ugama faa'iidaysano dhinaca fiican badankeena iminka marka platformyadaasoo kale haddii tusaale ahaan ay uga faa'iidaystaan si ay bulshada kale ugu faa'iideyn karaan oo tusaale ahaan maanta anigu hal message haddaan soo dhigo hal kulan haddaan qabanayo hal meel haddaan maaragtay wax sameeyo intaasoo dhalinyaro baa message kuu soo diraya intaasoo dhalinyaro baa email kuu soo diraya doonaya inay kulmaan doonaya maaragtay inay wax sameeyaan inay bulshadooda isbedel ku sameeyaan inay dadaalada socda qayb ka noqdaan ay wax ka geystaan marka waxaan oran lahaa sida yacni positive ah looga faa'iideysto qodob kale baa isna jiro shaqo la'aanta xal on anigu u arkaa inuu yarayn karo shaqo la'aanta ma wada yarayn karo laakiin uu qayb ka geysan karo qofkuna uu dad kale sii shaqaalaysiin kara iminka waxaa jira waxaan aragnaa meelaha qaar iminka ma badna laakiin waxaad arkaysaa dhowr qof oo hal qof oo soomaaliya qofkii social media buu uga faa'iideysanaya tusaale ahaan ganacsi ahaan tusaale ahaan logistic oo kale uga faa'iideysanaya marka markaan leeyahay ganacsi ahaan waxaa dhacaysa tusaale ahaan alaabaha ku iibiyo tusaale ahaan inuu page sameeyo waxaasoo dhan isaga waa ganacsi aan kaaga baahnayn inay lacag uu ku bixiyo laakiin waa maxay shaqo abuur buu haddana sameynaya oo shaqo abuurka uu sameynaya hadduu tusaale ahaan 3 qof oo kale uu shaqaalaysiiyo oo tusaale ahaan isagu intuu alaab tusaale ahaan qofkii wuxuu isku xirayaa qofkii customerka ahaa iyo qofkii meherada haystay oo tusaale ahaan alaabahan uu soo dhigay intuu meheradii kasoo sawiro wuxuu waxaasoo dhan lacag kuma fadhin marka taasoo kale waa maxay adigoo gurigaaga iska jooga haddana waa maxay qofkii waxbaa soo gelaya jeebkiisii isaguna waa maxay dad kale uu sii shaqaalaysiiyey ha noqoto dhalinyar ama yaanay noqon marka waxa weeyaan social media haddii laga faa'iideysto oo aan aad ugu badannahay wuxuu xalin waxyaabo badan buu xalin yahay shaqo la'aantaasi ka kowtahay waad mahadsan tahay qodobka ugu dambeeyay fatxiyow aad ka dhawaajisay runtii anigu naftirkeyga in badan ayaan ka hadlay dhinaca youtube-ka iyo facebook-gaba oo ah facebooka ama aaladaha kale ha noqda facebook sida aad sheegtay oo dhinaca advertisementiga loo isticmaalo haddii shirkada ay noqon lahayd haddii kambaniyaal ay noqon lahayd iyo ganacsiga caadigaba iyo youtube-ka naftirkiisa oo isagana shirkadaha waaweyn isticmaalaan oo haddii la helo dhalinyaro tababarkii qaato waxaa jira waxa la yidhahdaa role oo ah lagu shaqeeyo waxaan ka hadlay ilaa 3 ilaa 4 qodob roolkaasaan hore uga hadlay oo ahaa social media manager wax la dhahayaa jiro waxaa bixiso dabcan koorsooyinkaas facebooka bixiyaan jaamacad maraykan ku taala bixiso laakiin qaab online ay ku bixiyaan qofka markuu qaato kadib imtixaan buu gelayaa oo ah 90 daqiiqo imtixaan ah imtixaanka markuu ku baaso waxa uu haystaa shahaado qofka wuxuu helayaa social media manager ah waxa uuna ka shaqayn karaa dhammaan kambaniyaasha qaab online ah isaga oo qofkii jooga muqdisho jooga ama hargeysa jooga ama Djibouti jooga ayuu kambaniyaal Mareykan ah ama European uga shaqeynaa social media manager uu page-kooda u manage gareynaya qaybta social media-ha sidoo kale role kala jira oo aan ka hadlay runtii waana sida hadda adiga aad sheegtay waxa xaqiiq ah hadii dhalinyarada social media-ha ay u isticmaalaan dhinaca business-ka sidoo kale dadka social media-ha sameeyana waxay ugu talagaleen business in loo isticmaalo marka in qof markaasi dad shaqaalay in qofkii inuu sameysto sida agency yar oo ah advertisement ah waxaysiin uu sameeyo sida aad sheegtina ayuu dad sii shaqaaleyn karaa marka qaabab badan runtii jiro oo looga faa'iideysan karaa oo muhiim ah dhalinyarada in ay ogaadaan waxa laga yaabaa dhalinyaro badan oo doonaya inay ka shaqeeyaan laakiin aanan helin informationkii iyo meelihii ay aqoonta ka korsan lahaayeen weli aan dabcan fahansaneen waxaan rajaynayaa si haddii marka dhalinyarada isku xirmaan sida aad sheegtay fatxiyo adigana maadaama de qof dhalinyaro dhaqaaq badan aad tahay shirar badan aad ka qayb gashid arrimahaas oo kale dhalinyarada in tababar aad uga samaysaan oo welibana dadka weliba si aad u qaatay ama tababarada qaato kale aad lagu casumo oo ay ka qayb qaataan halka marka waxa ka soo bixi lahayd in dhalinyarada qaar ay sida aad sheegtay shaqo ay ka helaan taasna waa qodob muhiim runtii waana kaaga mahadcelinaa inaad ku soo qaadato ama aad na xasuusid barnaamijkeenan wareysiga maanta ah fatxiyo markaan u soo laabto qaybtaas aan ka soo tagna dabcan waxaan rajaynayaa dhalinyarada inay ka faa'iideysan doonaan waxaa jirta su'aal kale oo ah